aada deegaanada s oo ugu danbeyn si toosa u cadeeyay mowqifkooda ku aadan puntland iyo doorashooyinkeeda khilaafaadka is-dabajooga ah iyo sidoo kale waxyaabaha kala duwan ee saameynta ku yeeshay garaadkan waxa uu si cad uga hadlayaa s s khaatumo iyo sidoo kale horumarkeeda wuxuuna banaanka soo dhigay in cidda s c khaatumo hor istaagaysa ee dhibaateynaysa ee burburineysa ay tahay cidda maanta dalbata in lasoo doorto xubnaha xildhibaanada ah ee puntland ku matalaya dhankaas iyo maamulka s c khaatumo waxaana sir rasmiya uu garaadkan ugu doodayaa in toddobi iyo toban xildhibaan oo markii hore deegaanadan puntland ka aadi jiray waqtigoodu uu soo dhamaaday aysanna jirin wax dambe oo la sugo ayuu bannaanka usoo dhigayaa in qorshahoodu u yahay in dadka deegaanada sc ay qaataan go-aanada tallaabooyinka iyo sidoo kale waxyaabaha kala duwan ee mar walba saameynaya dhankaas iyo deegaanada kala duwan ee s c taas oo ka dhigeysa in ay marwalba u diyaarsan yihiin qaadashada go-aano tallaabooyin iyo qorshayaal cadcad oo hoosta ka xariiqaya inay diyaar u yihiin in deegaanadooda ay imaansadaan waxa uu sheegay in madaxweyne ku-xigeen iyo toddobi iyo toban xildhibaan oo aan awood lahayn islamarkaana xitaa aan loo ogolayn agaasime waaxeed in uu magacaabo ama xilka ka qaado iskabadaa wasiire iyo wax lamide inaysan anfacayn dadka deegaanada sc isaga oo si cad hoosta uga xariiqay in isku day walba oo ay sameeyeen uu u muuqdo inuu yahay mid fashil ah ceeb ah isla markaana aysan marnaba isku dayi karin in puntland ay qeyb kasii ahaada wuxuuna ku celceliyey ku celceliyey ku celceliyey in ay waqhti qaadanayso in la kala gurto isagoo sidoo kale sheegay in loo baahan yahay oo keliya in dadka deegaanada s c ay xaqiiqsadaan in iyagu ay leeyihiin deegaanadan ay maamulanayaan si rasmigana ay u qaadanayaan dhammaanba tallaabooyinkooda go-aanadooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan xaaladan ayaana mar walba ka dhigaysaa dhinacyadan iyo sidoo kale howlaha gaarka ah ee horyaallaahi inay noqonayaan kuwo sir rasmi ah qalinka ugu duugaya horumarinta iyo meelmarinta tallaabooyinka kala duwan ee ay wajahayaan iyadoo xaaladahan iyo caqabadahan ay mar walba ka dhigayaan islamarkaana ay muujinayaan inaysan u dul qaadan doonin garaadku waxa uu banaanka soo dhigay inay jiraan dad badan oo arimaha siyaasadda iyo sidoo kale caqabadaha taagan ka hadlaya haddana daliilaya garaadada xubnihii garaadada ahay garowga loo diray iyo sidoo kale xubno mas-uuliyiin ah oo siyaasada ku jira waxa uu sheegay in aan loo baahnayn qayla dhaan or iyo sidoo kale wax muujinaya in dadka lasii kala fogeynayo heegayinsisii aatumomaamul ay leedahay uu yahay maamul dadka iyo deegaanku ay ca... leeyihiin islamarkaana ay muujinayaan sida ay u qaadanayaan dhammaanba tallaabooyinka go-aanada iyo qorshayaasha kala duwan ee sir rasmiya xaaladahooda u muujinaya waxaana tani ay bannaanka soo dhigaysaa in mar walba lama horaan ay tahay in lahkaato, la qaato go-aanada tallaabooyinka iyo sidoo kale howlaha gaarka ah ee dhinacyadaasi horyaala caqabadaha kala duwan iyo culaysyada mar walba saameynaya deegaanka iyo nolosha ayaa waxay u muuqdaan inay yihiin kuwii meesha ka saari lahaa caqabadaha culaysyada iyo amuuraha rasmiga ah ee marwalba saameynta ku yeelanaya xaaladaha kala duwan deegaanada ay wajahayaan iyo caqabadaha gaarka ah ee horyaalla iyadoo tani ay muujineyso in la joogo dhankaas iyo markala fiiriyo deegaanada kala duwan ee s c waxa uu sheegay in puntland iyo s c khaatumo ay yihiin laba maamul oo darisa dadka labada maamul deganna ayyihiin dad walaalo ah oo ehela oo is-jecel oo isku meel ku dhintay welina u taagan isku meel in ay wada dhintaan oo dhiiggooda isku hora waxa uu sheegay dadka sidaas isku dhex galay inaysan si dhaksiiyo ah ku kala bixi karin oo waxa uu tusaale usoo qaatay midooda yurub iyo markii ingiriisku isku dayayay in uu ka baxo oo ay waqti qaadatay wuxuuse sheegayaa ama ku adkeysanayaa inaysan toddoba iyo tobankii xildhibaan doorkan xuli doonin oo ay u qeybin doonaan beelaha kale ee puntland sida ugu habboon ee u qaadan karaa taasoo muujinaysa inay tahay mid u baahan in si weyn looga fakaro islamarkaana dhinacyadu ay u qaataan dhammaanba tallaabooyinkooda qorshayaashooda iyo go-aanadooda kala duwan xaaladaha gaarka ah ee ay wajahayaan ayaana ah kuwa si walba u saameynaya dhankaas nolosha deegaanka iyo howlaha gaarka ah ee horyaalla xaaladaha kala duwan caqabadahooda iyo sidoo kale tallaabooyinka mar walba saameynaya ayaana ka dhigaya in si weyn dadka deegaanadan ay ugu soo jeedaan dhismaha garab istaaga iyo sidoo kale ka garab muuqashada maamulkooda buuhoodle ayaa waxa ay bixisay cashar lama ilaa waana waxayna tustay cid walba oo cadow ku ah maamulka isa sii khaatumo in dadka deegaanadaasi ay markan dhexda u xirteen sidii ay maamulkooda u garab istaagi lahaayeen islamarkaana ay u muujin lahaayeen midnimo wadajir waxwadaag iyo walaalnimo waxayna tani bannaanka soo dhigtay in aysan jirin iskuday dambe oo ay indhaha kaga qarsanayaan culeysyada kala duwan ee horyaalla iyo sidoo kale caqabadaha gaarka ah ee ay wajahayaan tallaabooyinkan ayaana muujinaya inay ku jiraan xilli u baahan in si dhow ay uga fakaraan dhammaanba tallaabooyinkooda go-aanadooda qorshayaashooda iyo sidoo kale waxyaabaha saameynta ku leh xaaladaha kala duwan iyo sidoo kale waxyaabaha deegaanka iyo dadkaba saameynaya ayaa si weyn noloshooda iyo arrimahooda gaarka ah u taabanaya xaaladahooda ayaana u muuqdaa inay yihiin kuwo aan indhaha laga qarsan karin muuse biixi cabdi madaxweynaha nidaamka naflcaariga ah ee sanam ayaa arintani waxay ku noqonaysaa mid mar walba saameysa si walba u saameysa noloshoodana xaalad walba iyo bwbawgbdcdamadi maleshiyaadk soodiray ayaa hadda si walba ay dhinacyada ugu muuqdaan inay ugasii adkaanayaan xoogaga kala duwane sc katum ayaana muujiyay adkaysi dhabar adeeg iyo sidoo kale qaangaarnimo dhanka ciidnka waxayna muujiyeen inay u dhabar adeygayaan dagaalka si ka haboon ka fiican kana wanaagsan naflacaariga lm oo iyagu aan sii joogi karin furmaakalaunirayaana furimaha dagaalka iyo howlaha gaarka ah ee horyaala ka muujiyey in ay si weyn uga soo muuqanayaan meeshana uga saaraya caqabadahooda culeysyadooda iyo sidoo kale dhibaatooyinkooda kala duwan ee horyaalla ayaana ka dhigayay inay ku jiraan fashilkii ugu adkaa iyo sidoo kale xilligii ugu xumaa ee ay si rasmiga u qaadan lahaayeen dhammaanba tillaabooyinkooda go-aanadooda iyo qorsheyaashooda kala duwan arrimahan ayaana mar walba waxay saameyn lahaayeen dhankaas iyo dadka deegaanka iyaga oo meesha ka saari lahaa xaqabadaha iyo culeysyada gaarka ah ee dul hoganaya xaaladahooda marba mar ka dambeyse waxay u muuqdeen inay sii fashilmayaan sii ceboobayaan siina guul daraysanayaan wrqaba t v ayaana soo gudbin doonaa wararka